bal hadda waxaynu sugnaaba cumarow waa gabayadii oo aynu halka ka sii wadno. Waxaan uga baxaynaa axmed baan siinaynaa. Waxaan u malaynayaa inuu haddii soo diirayo maaragtay wadba marka ka dambe inuu sii darari doono haddii alla yidhaahdo. laakiin ma waxaan raacinayaa gabay isaguna kuwan la reera oo allahuma salli calaa maxamed aan ku magacaabay maxaa doorshay kulli magaca way iska fahmi doonta marka gabaynu dhexgalle isaga qudhiisu allahuma salli calaa maxamed kuwan waa ka yara dambeeyey 2000 iyo waxaan u malaynayaa inuu 2000 meelahaas ahaa baan filaya. Waaye dawa malaha maansado haddaan loo kitaab dayine, dawa malaha maansado haddaan loo kitaab dayine, afka waxaan u diidaa waxaan diinta waafaqine, hadba waaga idaala canuga dabqatay. Hedba waaga idaala canuga dabqataye, caawana arrimo door hoydihaatay, laabtaydu bal inuu dadweynu sidaa ila dareemayo. Waxaan gabaygan deelka ugu furay inay ka doodaane, duunyada dhammaan geelu waa ugu dun fiicinaaye, dayrtiyo guyaadii handii roobku dii waayo, looda duufka weyniya markuu arigu daaduumo, isagaa kasoo doogi jiray duraha jiilaali. Doolqaadka geediga haddii doolo lagu guuro, duqayriya caruurtiya waxaan dabada gaadhay, nin dusha waxa ku wada qaadi jiray gibil madaadshaaye. Dhulko diiran geedko dubmo, dogob la moodaayo, hadday laba nin daran doorido duubiga u qaado, dhaaxu martida daallan iyo deeqay maatada ee maantana caddays lagama dayo, deercadkii dhalayee goortii habaas tuulin ku cuno. Dumar ku seeteeyey awrkii daruurta wegaa, doobtii laga waaye maxaa doorshay, waa kii yarliga dowladka ahaaye. Maxaa doorshay waankii yarliga dowladka ahaaye, dahab la higsadaa buu ahaa doob kuwaa horeeye. Nin naftiisa loo dayriya daayac ma ahayne, maantana dibood buu ku yahay buul yar u dumeeye. Isagoo dibnaha uskulooda urdaa furay muddo, waa kaa darbiga yuurursaday dagaagilani. Dhaxan iyo dabaylkama kaciyo, dayri dhaafyadee darka bahalka lagu iibiyo, dagaalka saaraye maxaa doorshay, waa kii bulshada doorka ku lahaaye. Maxaa doorshay waankii bulshada doorka ku lahaaye, hablihii ninkii guur damcaa dooni jiray waayo, ee aan dibna ka hadli jirin laguna daalaayey, iyagoo wajiga deebiyo diirka ka idleeyey, mantana habeenku dubay dabada joogaane maxaa doorshay, waatay gabdhu dad wacnay. Maxaa doorshay waatay gabdhu dad wacnaayeene, fardihii la wada daawan jiray lana daryeelaayey, fardihii la wada daawan jiray lana daryeelaaye, lagu damaanshaadi jiray laguna duulaayey, wakaa dameerkii beddelay dacayda weynaaye. Ma daneeya waayadan raggii deegtahayn jiray, maxaa doorshay sida loo dayacay dawuma hayne. Maxaa doorshay sida loo dayacay dawguma hayne, libaaxii dugaaga wadka duuda miranaysa, dacwooyinkiya waa kuwaa dilay waraabuuye, isagoo raqdii laga diro dibinta rugaya. Imikuu dulee dana rugtiya dabada joogaaye, maxaa doorshay waataa ilmadu daamankii timide. Maxaa doorshay waataa ilmadu daamankii timide, hadday dirirto laba daaifoo dhii ku kala daato, dadka waa la kala maadiyaayey ka sii darine, igu kala dar waa wixii dilo waa ku darartaaye, duqayriya musheekhdii dalkiyo.
duubabkii dhaqanku iyagoo ka daacada ergada qolahadday diido waa lala dagaalamahayaa diintusay tidhi waa lala dagaalamahayaa diintusay tidhi maantana dabkii ololayay dogobya saaraane maxaa duurshey waa tii bulshadu daahirka hayde maxaa doorshay waa tii bulshadu daahir ka ahayde haddii boqor la darajaynayo damalka loo waabo dadii midigu liitiyo dhurwaacuna wuxuu doono iyo hororka lama dooran jirin diinta caasiyeye marka talada loo duur xulo in loo dib jira maalmo wax caleenta lagu daadin jiray kan ugu dooroon ee maantana dugaag baa bedelay jaray dadkii siiye lama doorta ruux daacadoon dhiig faraa darine odaygii wax daadihin jiray diidi jiray ceebtu waayadan dilaal buu ahaa daaqa loo dhigo ee maxaa doorshay waa kii xumaa deedii fayn jiray maxaa doorshay waa kii xumaa deedii fayn jiray haddaan degada soomaaliya dib ugu soo laabto darun gumays guray iyo darwiish iyo intaan doorba garanayo dar gumaysi diidaylaha i doorarkii horey maantana axmaar baa dhex degay dagaaladii qaar ee dekadii badh laga iibiyo duunan baa jira ee wataa dabkiiyo sahnadii looga dawdamo ee nacaskii warmaa lagu diliyo dabar ka soo qaatay ma dareemin ayaa dambiyo duugasay noqon ee doofaarka doqonnimadiyo ficil darraantiisu bal inuu dami yahay haddii dumarka loo dhaafo ma damqada ee waa daawada ama la daaqaaye hadduu madaxii lagu diirsan la cadow la daaweystay shacbigii isdaafici jiray ee diidi jiray ceebta maxaa doorshay waa taygunnimo dir u neebcay maxaa doorshay waa taygunnimo dir u neebcayeene muslimkii darraad ugu wacnaa dunida guudkeeda goortii dadkii horumaree samada loo duulay dib wixii islaamka u dhigaan doonay awaliye iyagoo dareentiya ka badan duurka iyo ciidda yuhuudi daandaansataa waa damiir xumo ee maxaa doorshay waa kii khalqiga daaba dawaday maxaa doorshay waa kii khalqiga daaba dawaday ee waxba gabayguyuu ila durkina waan damqanayaaye danta iyo duruufaha haddaan dib ugu soo laabto dimuqraadi soo wada mariya dowlad shuuciyahee dulligii qabiilkiiyo la arag dabargo-iisiiye saddexdaba haddii la isku dayay daawo laga waaye mana daryeela maatada ninkii aabbahoo dilayee xaqa lagama doode ilaa diintii lagu laabto oo kuwa shareecada ka dida dabadda loo saaro miyuu reerku degayaa wixii dumiyay su'maaha miyuu qaranku degayaa wixii dumiyay su'maaha ay cabdalle aad iyo aad baad umahadsantaa waxaan maranayaa aankaa boobe axmed uuen inoo soo fikirayo midba midkiibu ka miisaan badnaa ayuu xagga dambe soo mariy waa sidaas oo gabaygan maxaa doorshay magacu ciyaar uguma bixin qolkuu maxaa doorshay leh waxyaabihii maxaa doorshay lahaa oo dhan gabayga ayay ku xusan yihiin awurtii geelii gabdhihii fardihii bulshadii odayadii shacabkii dulliga diidi jiray ee gobonimada u dagaalamaya isticmaarka diidayay islaamkii hogaanka u hayay adduunyada maxaa dib u riday yacni intaas oo dhan wixii doorshay buu isweydiinaya marka dee wixii doorshay dadkana waa laga sugaya dadka u taala udaynna saa uu sheegay weeyaan ya haddana kolley bal halkaabaan dee kasii soconaynaa runtii yacni gabayadan ciddii ka faa'iideysa istiraahda waxay ka helaysaa waxyaaba badan murti baa ku jirta dhaqankeeni baa ku jira siduu u doorsamay baa ku jira qabyaaladii iyo dhibteedii baa ku jirta fariin baa ku jirta guubaa baa ku jirta waxyaaba badan baa ku jira bal hadda cumarow maxaa kaloo adna kaaga baxay hadda ood ku daray mahadsan cabdullah xaaji waa sidaas waxa weeyaan runtii horta gabaygan si aad u sheegtay jawaabtiisu dee inaga iyo bulshada kale
هي أطلع الله يقول لي حرم الله يقول نقول لي قرنوا إحنا نقول سامح ما نقول لي شوافته إلى إنه شوافته سين أنا كل اللي ولا عايز مرقة كهاي سطها ده هو أي شرطة ولا تهاي وحن قاعد وقص لي مركو تلمام يو إنه ما ذيها بله طوب خيجة شان تدو اسبدل ككل عاي هي أنت صور كبحي يا غرابة هذا يا دوجها وح كاستعبس شدي وهان تلينا إنه إيش كبد لبي نت صياح وأنا سلاو وش أقول أنتي معناها ضبابكي هيك شان تميه يفرضيه أو دمر بدلي يو جود أهم برضه كان كيو مش كبح يو فنتي وحي وهان تري وح كلا يبدلين أيوة نت صياح مركب حفلة يا حكوس أورسون تهاي أحمد ولا شوابت نجهش كل سؤال شادو يتاعن تهاي على كسويه على كسويه ما بدي دوينا هوت على ساعة هذا أنا كل اللي كهاري ما إنه هالكابان كسيوة دينا هو ها